okay ee su'aalaysan oo dhaasa waxa ii sheegtaa ee wuxu urgii gashado laakiin niman garagaysan gashan aniga maalintani waxa wayan aniga maalintani waxa ii sheegtaa camal nabiga maxamed sallallahu alayhi wasallam ee ninku gacantiisa ku dilay halka qof gacantiisa ku dilay nabiga nabiga qof gacantiisa ku dilay haa tuu dhan gidintu kun fiyaniisho hebo ku socdo nolosha qiimeyn basalka beentana qof ku raadsan miyaan qasaare qoys la doonan qasa jacaylo qalad kadida qalbiga maydho qirada laabtana qanac ku beerto qanac ku beerto tala ku qaybto tala ku qaybto qanac ku beerto السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أصحابنا ميل بجكتان محلية بعيد انت ونكسين يوتيوب شانل كدوان السلام وبلع في الشلق ده تكنيك كوريس فالان كعاصة هنا سبسكرايب انا صارتو هذه هذا ما ستين ما انت مقالك انا مش فيديو ما انت كساب سيني ما انت حارا انا نببلي كوشن انا سميو سار كسان قبر هذه هذا قوح بان اجكتو انا رأينا سؤال انا ويديو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة مقا عقا انا اجي امرن امرن ee amar waan ku salaamay waa ka qaaday ee amar waxa rabi inaan ku weydiiyo su'aal ee ma ku weydiin karaa haa diyaar waa weydiin kartaa diyaar ma tahay muqta haa haa okay ee su'aashii sanad u dhaysa waa ishigta wuxu urgi ka xishada laakiin niman ka ragay ka xishoon ragay ka xishoon hadaan isku dayo waa naagta ur kale naagta ur kale haa muqta haa iska sax saas inay taa filaa ee su'aasha la ku dhinaa haa way su'aasha ka jawaabtay tan laba ku dhinaa haa way waxa sheegtay camal ee nabiga maxamed sallallahu alayhi wasallam ee ninka uu gacantiisa ku dilay kasaayo isku day tan buu waa sheegtay magtay marka isku day inaa maarta jawaab waa jawaab kartaa maskaxda aragtay faarka wallahi kasaayo noo masuuliyad ha in haa way aan u dhinaa nabiga maxamed sallallahu alayhi wasallam qof kale oo gacanta isku dilay halka qof gacanta isku dilay ka say walaal ka say su'aashu ay waadagtay isku dayay walaal ay waadagtay mushay kiraa okay ma santay okay ee saar kasan ee barnaamijki ee public question ga wili ku soo gudbirna saar kasan wili la joogo ee waxaan raadinaa su'aali aan weydiyo ee assalaamu alaykum wa alaykum salaam ee walaal magaca julaybib ma julaybib julaybib yaa ee julaybib ku salaamay kaga wala ee waxaan raadinaa ku weydiyo ee loo su'aalo su'aali dheeraad ah marjana haa aadiyat okay ee su'aalaysan oo dhaysa waxa ii sheegtaa ee wuxu urgi ka xishado laakiin niman garagaysan ka xishoon aniga maalintani waxa wayan aniga maalintani waxa wayan waxooni ay u dhaw maxaa leh urgi wuxu xishada laakiin niman garan ka xishadaan ma wax saamala li mo jiro xawayan la xishoon marka wiliye hadduu hadaan urgi xishana ma jira mugo jiraan ba xawayan dhanaan kulay urgi iska wadaa ah kulaawo eh kulaawo ma haysa uu laawani waa ogsoon waxa ogsoon soo waxa represent waa shuga xawayan dhanaan xishood ma jiro qasa taayanday ah okay su'aash laadan ku dinaa waxa shaqta amal nabiga maxamed sallallahu alayhi wasallam ee qof uu gacantiisa ku dilay qof kale uu gacantiisa ku dilay iyo aan maalintaniyo ambiya qof fili saaxib dilmo wala arkay musamaa nabi wax dilay wali islaama arkin ay wax kala sheeg saxaabi waxa waa dhig kartaa may nabi laa maxamed sallallahu alayhi wasallam dad la moolay laakiin hal qof uu dilay la qof uu dilay ma isna shee bay waxa nabi qof fili ismu dilay wala ah okay waan masantay ay waan mudan daa ee saar kasan ee wiil kale ay la joogo ee har amal su'aalo inaan si weydiyo ee assalaamu alaykum wa alaykum salaam ee walaal magacaaga xomba ee xomba ku salaam aka qad bro waxaan rabaa inaan ku weydiyo ee loo soo laaro inaan ku weydiyo su'aalaha diyaar tahayna zaid okay ee su'aalaha sanad u dhacayaan amal waxa shaqtaa wuxuu urgi ka xishado laakiin amal dhiman ka ragay kasan ka xishoonin urgi ka xishado ninka ragana ma ka xishoonaya ah taa su'aasha adagte urtumiya ha ur ka amala okay su'aasha la gudina xaway ee waxa shaqtaa amal nabiga maxamed sallallahu alayhi wasallam ee ninku gacantiisa ku dilay halka qof gacantiisa ku dilay nabiga nabiga qof gacantiisa ku dilay haa tuu dhan gidintu kun fiyaniisho gidintu kun fiyaniisho ha wallahi dhan gidintu kun fiyani ma waa laakin
maya laakiin quraanka waxa waa aqaan ko dhig laakiin iyo ahadiithii waxaan iyo ay laakiin ma garanayo soo gaabi asmaale okay waxa kuma santa bro نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم قف كليه وقعد يسكت لي قف كليه وقعد يسكت لي نبي ايه هاني سنجرين بنوقه ما هو قف دلمبا اكيد بالادن مسحوان ما هي بالادن هلك قف اقول لك قف قف دون بالادن وتلميه نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم اسكت لي جسد لا انت بنت تلوجين باتا بنت مولوجين باتا تاسمي ما يدين دولوشة أبو ما تازل ليك على قوم جرابة دم مكركر مكرنا أوكي سؤال شباب بيدنا أوكي صح عشان عمل وح عمل يعني أرجو عمل وكحش هذا لكن عمل رجنا يكسر كحشانين وح أرجو كحش هذا لكن رجع يكسر كحشانين وح أرجو كحش هذا رجنا يكسر كحشان رج ما هو كحش هذا أورك أورك تام مديدي كرتين تام مديدي كرت أوروي واجبت لكن اكو شيء لكن ها اكو شيء صعب الدنيا وادغنا وداني دوله دوله دان كدلنا ها عاصمه دا كدلنا استاذ مالك صح قرتي كي اكو ما است ما ما انت سؤالين هل حبن وجبتي ما حرجنا نكست من الله لو جود ان شاء الله ان شاء الله ومال والبو انت دلاله كي ان شاء الله والدال كي ثانك يو ما سنت صار كسان برامج كبير كو غيرنا ولي له جو حرا انا سؤالي ان ويديو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ايه ولا ما قاعد ده حميد برو ما تريبو ولا تريبو ايه تريبو سلام برو اكا قاعد برو ايه حرا انا كوديو لو سؤال حرا انا كوديو اها كمون ايه مكان وكويدين كرسما اه ديار ديار ايه سؤال انا كنا كيو ادك ديمو ايو ادك ان بالانيو اوكي ايوا عاوين ديار اوكي سؤالي سنه دعان وعشك تعمل نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم قف كليه وقعد تسكت له هذا نسكت ديو قف كليه النبي محمد قعد تسكت له نو ما هي عبادتها ها هو عبادتها اسكتي اسكتي تراي ماي ماي قفله جاي معاه عمل اسكتي دي لا انا كويت مو تاي اسكتا ماي ما علي لو ما قفتم على ماي ما عمل قفتم قلمي اه جوكس جوس جوي اوكي سؤال ايش هذا كويتنا بدنا وحاش كتا وح ارجي وكحشوده لكن رقصن كحشورين واه برو ما سؤال زاكو نكالي اجي لكن واه يقول سؤالي واح أرجع وكحشرة لكن رجع سن كحشرة تا دانو سكود وحوين ونات أرك له ميال رجع كم حشرة يعني سكوا أكتاي لكن سكوا من هذه وهم سند برو thank you thank you محارس توارد على دربي كود حاسي أفكا آذ مرضو غتا أفكا آذ مرضو غتا سو نسيبكو ما دحو